golaha wasiirada soomaaliya axaala yeeshee kulan aan caadi ahayn uu gudoominayay re-iul wasaaraha soomaaliya xams cabdi bare ayaa soo saaray qaraar muhiim ah qaraarkan oo ku sabsan canshuuraha gaar ahaan mamnuucidda in dakhlid dowladeed lagu shubo ama lagu hayo koonto aan ahayn qhasnada midixsan t s a golaha wasiirada ayaa meel mariyey qaraarkan qodobadiisu ay ka mid yihiin qodobka koobaad joojinta in dakhlid dowladeed lagu shubo ama lagu maarayo koonto bangi oo aan ahayn qasnada mideysan tsa sido kocad qodobka labaad farqidiisa koowaad iyo qodobka afraad ee sharciga maareynta maalyada guud dhammaan dakhliga dowlada federaalk waa in lagu shuba laguna maamulo qasnada midaysan ee keliya tsa i waafaqsan qodobka afraad faqidi adeaad ee sharciga maareynta maalyada guud dahliga dowlada federaalk waxaa ku jira dhammaan lacagaha ay qaataan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale dhammaan lacagaha lagu uruuriyo magaca hay-ad dowladeed ama midka dowladda federaalk soomaaliya oo ay ka mid yihiin balse aan xadidnayn dhammaan canshuuraha khidmadaha iyo ganaxyada kala duwan ee loo uruuriyo si waafaqsan shuruucda xeere kala duwan ee dhaqangalka ah qodobka labaad hay-adda dowladda mas-uulka uu ah daqhli uruurinta sida ku cad qodobka sadeedaad farkhiisa labaad ee sharci maareynta maaliyadda wasaarada maaliyadda ayaa ah hay-adda keliya eey u xil saareen uruurinta maareynta iyo la socodka dhammaan nuucyada kala duwan ee dakhliga dowlada federaalk soomaaliya abo iyadoo aan waxbaha loo dhimayn doorka bixinta adeegyada dooliga ah dhammaan hayadaha kale ee dowladda ha ahaadaan rayd ama ciidan waxaa munuuc ku ahaa inay si iskooda uruuriyaan اما او ماريان دغلي دولدا هو اي كم ديين بالثي آن كو اكين لماان عان شوراها قدمدها ايجنا حدك لدوبن قادبكا سدحاد دي جنتا تعريفة دها سبا فقصن قادبكا لحاد حرفكي سبا قضبك بقول ثالث وزير اي بقول اي شديد اي شرعيا مامولكا لابدوك سالي طوان وزيركا ماليد او ايا اوود لوسي يدي جنتا يوحكا بدلكا لماان تعريفة دها سلقوا nuucyada kala duwan ee daqliga dowladao ykamid yihiin balse aan ku okeen tacriifadaha dhammaan canshuuraha khidmadaha iy nada kalduaiyadoo aan wabaloo dhimn doorka dhaqangelinta iyo fodeynta bixinta nuucyada kaladuwan ee dehliga dwlada dhammaan hayadha kale ee dwlada ha aadaan ryd ama ciidan waxaa mamnuucah dejinta iyo wax ka bedelka dhamaan tacriifadaha saldhig u ah nuucyada kala duwan ee diliga dwladaakamid yihiin balse aan ku eyn tacriifadaha dhammaan canshuuraha khidmadaha iyo ginaxyada kala duwan iyada u hogaansameyso qodobka lix xarabkiisaba iyo qodobka qoee sharciga maamulka dakhliga wasaarada maaliyadda waa inay si sahan dhammaystiran ku sameyso dhammaan tacriifadaha hadda jira ee la xiriira ilaha kala duwan ee dakhliga dowlada federaalk soomaaliya si loo hubiyo in dhammaan tacriifadahasi oo ay ku jiraan kuwa canshuuraha khidmadaha iyo ginaxyada ay la socon karaan xaaladaha dhaqaale dalka qodobka afraad dub-agista heshiisyada iyo qandarasyada aan waafasaneyn sharciga maareynta maariyada guudiyo sharciga iibka qarankasi loo hubiyo hogaansanaanta qodobada sharciga islamarkaana looga hortago khataraha maaliadad ee ka dhalan karaa waa in dhammaan heshiisyada saameynta maalidad leh ee dhaqangalka a ee sharciga baalmua la waafajiyaa sharciga iibka qaranka iyo sharciga maareynta maariyada uud dhammaan heshiisyada caalamiga ee saameynta maaliyadda leh ee dowlada fea soomaaliya kula jirto shirkadaha shisheeye waa inay dib ogis lagu sameeyo lana waafajiyo sharciga marka waqtigooda dhammaado ka hor inta aan loo cusboonisiin wasaaradda maaliadda waxaa la farayaa inay hortabin siiso si joogto ah una bixiso qarashaadka ka dhasha heshiisyada dowladu kula jirto shirkadaha gaarka looleeyahay si looga fogaado ganaaxyada sharci ee ka imaan karaa waxaa lagu baabiiyey dhammaan heshiisada hoos ka xusan xarafkaba heshiiska lagu fuliyo adeegyada la socodka kontaynarada electroniga electronic contaner trackin oo hore loo galay xarafkata heshiiska lagu fuliyo adeega dhaqisa kontaynarada contner aerser oo hore loogalay xarakahesiiska faydhoka ee dwlada hoose kudooro xirmada bilaha lmitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay io dahab koor nambarka xidig hal ibar hal afargees